السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنو ونكسن داود يا لدي الهان تيمبا ملك استود عالم كان قلص عطان وحد كسر دواتان برنامج كحول الشذا يحيسا ورقي سيدا تدبات كن برنامج كوحاو ديارة وهدية برهالك نقضين دي نسو عسين دونتا واني وحبيبه متان هوريا قد بدا حيسا ليد برنامج كن ما انتكو داوان دونتا انا داود يالو حاكم دا قبل ورياه او مشي او برنامج كي دي ستو سوقت بسعي سبتالكا ورقيس كدوانا يا مرتاسي كفالونايا gabadh wariyaha oo ka shaqeysay daacadda ARJ ee ku taala dalka Mareykanka ayaa noqotay wariyaha kadiyatay barnaamij subaxle ah oo ay ka tabin jirtay daacadaasi ka tabisa dhaqtarkii ay ku mushay gabadhan oo barnaamijkaasi waday tan iyo intii ay uurka lahayd ayaa markii dambe ay mushayna dhaqtarkii ka sii waday barnaamijkaasi sida lagu daabacay wargeyska Telegraph ee qormadan ka soo xigtay wargeyska Dawan gabadhan ayaa lagu magacaabaa Cassidy Proctor waxaanay caan ku tahay barnaamijka subaxdii xoog loo dhageysto ee dalkaasi caanka ka ah waxaanay foosho qabatay iyadoo barnaamijkii tabinaysa maalintii arbacadii waxaana la geeyay cisbitaalka oo ay qalliin ku gashay waxaanay maamulka idaacadda dadaal badan ku bixiyeen sida ay gabadhaasi barnaamijkaas halkaas uga sii wadan lahayd iyadoo cisbitaalka ku jirta gabadhan oo ka hadlaysay dhacdadan ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay in barnaamijkeedii ay sii wadato iyadoo ku jirta cisbitaalka sidoo kale ay dhegeystayaashadu si caadi ah ula socodsiiso barnaamijka iyadoo mula gabadhan ayaa umushay wiil wiilkaasi oo magac bixintiisu si weyn uga qayb qaatay dhegeystayaasheeda cadaasi waxaana ugu dambeyn wiilkaasi loo bixiyey Jamison. Talooyinka caawinaya inaad guulka gaadho go'aan qaadashada noloshaada wargeyska saxan sax ayaa amurtaasi ka faalloonaya. Inta aynu dunidani kurkeeda ku noolahay waxaynu rabnaa wax waliba oo aynu qabanno inaynu ka guul gaadhno waxayna maraan afar marxaladood inaad aaminto misena ku kalsoonaato waxa aad doonayso inaad qabato haddaba si aad u aaminto go'aamada aad qaadanayso waxaad u baahan tahay inaad siiso waqti aad ku ogaato waxa ay yihiin iyo waxa aad ka filayso inay noqdaan laba inaad geliso dadaalkaaga ugu badan misena aad joogtayso waayo waxaad waqtigaaga ugu badan geliso ayaa natiijo fiican laga helaa saddex inaad ku qanacdo natiijada ka soo baxda isku daygaaga koowaad maxaa yeelay natiijada oo aad ku qanacdaa waxa ay quudisaa amaba ay sii adkaysaa go'aankaagii hore waxa ayna suurto gelisaa inaad dadaalkaaga laban laabto isku daygaaga labaad haddaba dhibaatada jirta ayaa waxay tahay qaarkeen ayaa waxaan go'aan qaadanaa inagoo aan aaminsanayn waxaynu doonayno inaynu samayno intaasi waxaa sii dheer kuma bixinno dadaalkeenna ugu badan amaba ma joogtayno ugu dambayntii haddii natiijadu ay soo noqoto sida aad wax u doonayso islamarkiiba waxaan isku qancinaa fikradaha qaldan oo ah waxaan ogaa inaanan ka guul gaadhayn arrintani waan ku degdegay ma ahayn inaan go'aankaasi qaato iyo waxyaabo kale oo la mid ah fikradahaasi qaldani waxa ay saameeyaan caqliga isbeddeldoonka ahaa intaasi kadib waxaa dhacda marba marka ka dambaysa inuu dadaalkaagii sii yaraado iyadoona natiijadu ka sii xumaanaysa tii hore ee kuu soo baxday waayo go'aan aanad aaminsanayn ayaad samaysay. Dalka Mareykanka oo laga dhisaayo saacaddii ugu weyneed adduunka wargeyska Dawan ayaa amurtaasi ka faalloonaya. Waddanka Mareykanka ayaa la filayaa in la dhiso saacadda aad weyn oo loogu talagalay inay noqoto saacadda adduunka ugu weyn ee la dhiso waqtigan casriga ah. Saacaddan ayaa waxaa dhisaya ganacsade u dhashay waddanka Mareykanka kaasoo ah milyaneer laguna magacaabo Jeff Bezos, sidaasna waxaa bogiisa Twitterka kusoo dhigay daabacay. Ganacsadahan waxa uu ganacsadahani sheegay inuu dhisaayo saacaddan oo shaqayn doonta ilaa 10,000 oo sano. Dhererka saacaddan ayaa noqon doona ilaa 150 mitir waxaana uu shaqayn doontaa sida saacadaha caadiga ah iyadoo sidoo kalena la socon doonta cimilada sidoo kalena la socon doonta habeenkii iyo maalintii. Warbixintan aadka u xiisaha badan ee lagu daabacay Focus News oo uu qormadan kasoo xigtay wargeyska Dawan ayaa lagu sheegay inay saacaddan ku bixi doonto lacag dhan $240 million iyadoo lagu dhisi doono xagga sare ee buuraha galbeedka Texas. Dadka gaadiidkooda gaboobo loogu bedelay mid cusub wargeyska saxafi ayaa amurtaasi ka faalloonaya.
حکومت چند مرکزی دوام سو صارتی گان عصب است و محی مواد نیته دین اسکب دلم بابورت دو جودی گان کنایا فرصت استی نیای مواد این کس تا بدلیه گریگی سدوقه لصیه لعکشانی لباتون کن ولعکت یورده و حناشر دیگه کلیه لجور حیایه این قف بابور کی سر بدلیه و کوریچیو گاوت بابورت دوقه سیتی بلوگ فرفرا سلام مرکان الله فرسمیو یه این آنو حلیگ گریگ اسی صاب حی عمل سمیه یعنی که یرانن مدتسگار سندات مشروع عن عصبيه من لوجد ليه هي أما حكومة تلك عسكر بتصيد اللايرين لها وصدع دق عليه كهب سدي شركة هواوين تلك عسي سلام مركز نكر لوج قاضي الدخل جكليب سجى شركة بابورتها فرسمية وصدع دق عليه بدوح مع كهب سدي وحكى له دولة شرم كيدون يساسيد اللايرين لها وسخوج هوذا تحسوا صدا موقت بابورت دوجا لوج ترنين قيب كليهين أما كاس تكاربون توابن كسي دايان هوذا بابورت عصبي دو وأنها لفرسمية يا يجوا قال لجوق اللبيي خان دقيقة كاربون كأح مشروع عن ياو هرسيد دون عين بقلال تنيو إسكرابه الله هلا ورشدة بابور تفرسمية تاسو يرين الساحة دي جبرتي معدنها قيمة سرقة فردية ورشدة بابور تفرسمية سويب سدان ما كلا بحان عكلا ولا في ليين مشروع عن أبو رش قويم بدن وفرصة بدن وسيد دون تد بدن وبلا شقة سنة كينا صور دافية لبدي يكون يتضبي يتبنكي أيه وحس هو سدع وين كوي من دقالة دلال كرير قلبيت كا كارهان دل كمرين كان كاتاسو سامي وين كوي على تيسيل ذا كنحسكا الدنيا وحسي وين النافو بيامين بدن وكم ذاه بربران شركته ووينا إيه عن كهاد دلال كرير قلبيت كا يبنكي بدن وكعي وحنا تاسيا يهرسات شقلا عن بحسن إسلام كانوا هو سدع وين إسلام كانوا هو سدع دقالة كي يجح معكوا بسدو وتم ذاسي كاستك لقيمة صرف كل عجع دولار ككنت ساعنت هاي سيلة الدنيا هي هو سدع وين كوي مي وانتو ده بدن كو سرقوين لعجع دولار كا وح بدن كوجو عن بها يفيد بدن أولي يهاي عافيمات كا ورجيس كورسوجن هيا مرتاسي كفالونا يا أمدها لو يقانو عن بهو وامد كمده كو أوغو مهيم سنه وباهن يهاي شركة ابن آدم كو وحيابها وقبتو آي بديهين وحاسي أوغو هريسين وقايبو إنكا قاتو سمين تليقي يولي بسعوتين تعالوشا أبل هادة باان سوكو ابن فايدو إنكا وعن بهو لي يهاي وحاو كتلا منرالس فيتامين يو إنسايم أتاسو عالوشا ديشيا الدرك هنديان وحالو استعمالا ديك توتين وحوحو تيا ديك وحانو النشاد نو يلا دوح دا تيركا سامين تا ديكنا وحوكا قيبغا تا دوروين وقفكا مركاي ديك لان كودعضو والسين كرا واي وحاكو تيرا مادة دبرتا وحاكلو كتيرا فيتامين سي اي بي مغنيسيام يبتاسيام وكواسو تيركا هميدوينو له waxa ku jira ay si loo yaqaan glutamine taasoo maskaxdu u fiican maalin hadaad cunto xabad canba kama cabaneysid wax calool xanuun ah qofka xanaaq badan waa uu wanaagsan yahay iyo qofka macaanka qaba labadaba sida ku wadnaha ku dhaca iyo waliba ku indhaha ku dhaca shirkada sameynta gawaadhida ee Land Rover oo soo saartay telefoon cusub wargeyska dawanaya amurtaasi ka faaloonaya shirkada sameysa gawaadhida ee lagu magacaabo Land Rover ayaa waxay markii ugu horeysay soo saartay telefoon nooc gacanta oo cusub kaasi oo kaga duwan kuwii ay shirkaduhu soo saari jireen telefoonkan ayaa waxa aad uga duwan yahay telefoonada kale waxana lagu magacaabaa Rover waxana la isticmaali karaa waqtiyada xaaladaha adag lagu jiro iyadoo uu baytarigiisu yahay 4000 mAh kaasi oo si fiican u hayn kara dabka muddo laba cisha telefoonkan ayaa ku jira laguna sameeyay shandad yar isagoo si fiican uga badbaadi kara hadii uu ku dhaco biyo ama ba milix iyo waxyaabaha kale ee la midka inta badan waxa lagu ridi kara biyaha guntooda oo gaaraysa ilaa 1.8 mm mas'uulu hadda shirkadda Land Rover oo lagu magacaabo J ayaa ka hadlay telefoonkan ay shirkadoodu soo saartay waxaana uu sheegay in telefoonkani uu yahay mid ay waligood badoonayeen inay soo saaraan waqtigana ay heleen Master J ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in telefoonkani uu yahay mid ay ku qanci karaan macaamiishu una yahay mid muddo dheer kama cabanayaan ayuu yiri si fudud inuu wax u noqdo mas'uulkani oo la hadlayay wargeyska Washington Post oo wargeyska dawan ka soo xigtay ayaa waxa uu qormadani ku sheegay inuu jiro mid kale oo ay soo wadaan kaasi oo ay ugu talagaleen inuu noqdo qaybta labaad ee ay soo saari doonaan waxana la siin doonaa moobeelka waqtiga ay soo saaraan lacag dhan 599 lacagta Australia ah intaan dayax gacmeed lagu magacaabo Falcon 9 oo markii saddexaad dib u soo dhacay
marka la wargeyska dowan ayaa murtasi ka faaloonaya tiritaanka dayax gacmeedka Folicom sagaal ayaa dib u dhac ku yimiday iyadoo markii hore loo qoondeeyay in loo diro maalinta arbacada ee la soo dhaafay isagoo ka kici lahaa geegada Fandom Creek oo ku taala xeebta California dayax gacmeedka ayaa markii ugu horeeyay saddex jeer dib u dhac ku yimiday iyadoo loo qoondeeyay in la diro waxana arintani keentay kadib markii ay dabeylo xoogani ka kaceen gobolkaasi waxa kale oo ay shirkadda SpaceX oo diraysa dayax gacmeedka bilowday in ay dib u habeyn ku sameeyso dayax gacmeedka ayaa waxaa loogu talagalay in uu qaado sagaal cirbixiyaal kuwaasi oo hawlo kala duwan u tagayay dayaxa ama hawada sare iyadoo ay qaarkood doonayeen in ay ku wareegaan dayax gacmeedka kale balse dayax gacmeedka kale waxaa laga lahaa dalka Spain shirkadaha dhaqaale ahaan burbura waxa sabab u ah marka shirkaduhu ay urin kari weydo wax cusub iyo horumar dhinaca hawsheeda ah adeega ama badeecad taas oo keentay inay bixin kari weydo kharashaadka hawsha lagu wado marka uu yaraado iibkeedu fikradaha khaldan ee aan aqoonta ku fadhiyin ee ay maamulayaasha shirkadu rumaystaan ayaa ah arrinka ugu horeeya ee baabiye shirkada taas oo ah inay rumaystaan inay soo saaraan adeega ama badeecado ugu tayo wanaagsan qiimo ahaan ugu jaban baahida loo qabo waxaana ay shaka la linayaan tartan samayaasha oo ay ka soo qaadaan kuwa aan gaarin heerka macmiil ee shirkadu kasbatay si ay shirkadaadu horumar u sameeyso waa in maamulaha shirkadu yeesha kuwo tala siya iyo aqoonyahanno khibrad u leh suuqa iyo isbedelka tartanka ka jira suuqa ama ku soo wajahan mustaqbalka go'aan qaadashada iyo aaminsanaanta inaad tahay shirkadda macmiil badan ma aha mid ka badbaadinaysa gantaalaha burburka ee kugu soo ganayaan tartamayaashaadu kuwaasi oo ku baraarugay marka horeba macaashka akhyaarta qiimaha qaayaha iyo qadarinta managu mudano qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeena xiisaha lahaa xulashada iyo xiisaha wargeysyada oo toddobaadkan aad kala socoteen telefishin oo si toosa ugala socoteen telefishinka caalamiga Star xaruntiisa guud ee ku leeyahay magaalada Hargeysa barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysay waa anigu xabiibo mataan hooriya dowdiyal intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono waxaan idin kaga tegnaa aniga iyo akhyaartayga la qayb qaadatay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.